run ahaantii waxaa maanta sharaf inoo ah inaan hor imaado anigoo ku hadlaya magaca guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka gudanayana waajibaadka sharciga uu nafarayo ee ah in aan warbixin siino baarlamaanka jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliyeed jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed run ahaantii waa fursad taariikhi ah in diiwaan hayaha taariikhdu qori doono in ka badan 50 sano ay dalkan Soomaaliya ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah taas oo ay ku baratamayaan xisbiyo siyaasadeed oo leh musharaxiin rag iyo haween ah si ay ugu tartamaan kuraasta baarlamaanka ee xildhibaanadu ay ku baratamayaan sidoo kale waxaa maanta shacabka Soomaaliyeed rag iyo dumarba fursad u heli doonaan 50 sano muddo laga joogo inay u dareeraan goobaha codbixinta si xor ah codkooda ugu dhiibtaan una doortaan xildhibaanka ay rabaan inuu ku matalo baarlamaanka soo socda taas oo ah xuquuq dastuuri ah oo muwaadin kasta xaq u leeyahay waxaana hubaal ah in aad tihiin baarlamaankii ugu horeeyay ee u dhaqaaqay soo saaridda sharciga doorashada laga bilaabo baarlamaankii Cabdo oo maanta 20 sano laga joogo waa taariikh in baarlamaan Soomaaliyeed uu fadhiyo uu doorashadiisa shuruucdiisa isay u dhici lahayd uu ka hadlaayo mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh guddigu waa hay'ad dastuuri ah sida ku cad dastuurka ku meel gaarka ah guddigu ma aha hay'ad sharci dejin guddigu waa hay'ad fulin waxaana ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto u sheegaynaa iyo madaxda qaranka guddigan inuu yahay guddi farsamo uuna fulinayo shuruucda loo dhiibo uu u yahay ummadda Soomaaliyeed adeeg sharci dejiye ma aha sharcigaas oo lagu dhisay guddiga oo qeexaya waajibaadka guddiga oo ah inuu diyaariyo maamulo lana socdo doorashooyinka baarlamaanka federaalka ah qodobka 13aad ee sharciga doorashooyinka iyo qodobka 6aad ee dastuurka waxay waajibinayaan in doorashooyinka heer qaran la qabto 4 sano hal mar bil ka hor dhamaadka muddada xileedka baarlamaanka sidoo kale qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinku wuxuu ku waajibinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka inuu labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu horkeeno jadwalka xogta iyo waxyaabaha lagama maarka u ah qabsoomida doorashada isagoo cayimaya waqtiga doorashooyinka 6 bilood ka hor maalinta doorashada mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh 5 sano ee u dambeysay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku wuxuu ku guda jiray u diyaar garowga doorashooyinka guud ee qof iyo cod wuxuu ku guuleystay dhismaha awoodda hay'adda guddiga kor u qaadida aqoonta howlwadaanadiisa diyaarinta qabyo qoraalka xeer nidaamyaasha muhiimka u ah hirgelinta doorashada diyaarinta manhajka wacyigelinta codbixiyaasha diiwaangelinta ku meel gaarka ee xisbiyada siyaasadda iyo diyaarinta qorshayaasha farsamo ee hanaanka doorashada waxaa guddigu ku guuleystay in uu xafiisyo ka furto inta badan gobolada dalka ujeedada ugu weyn ee xafiisyada ayaa ah in guddigu gaarsiiyo dadweynaha Soomaaliyeed howlaha doorashada isla mar ahaantaasna uu dalka ka sameeyo tirakoob goobaha noqon kara xarumaha diiwaangelinta iyo codbixinta uuna xog ururin ku sameeyo qaybo ka mid ah gobolada oo dhan wuxuu guddigu soo asteeyay inta badan goobaha dalka ka noqon kara codbixiye diiwaangeliye mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh diyaar garowgan farsamo ee guddiga waxaa barbar socday dadaalo dheer ah oo ugu jiray helitaanka saldhig sharci
oo hagaya howlaha doorashada iyo habraacyada dhammaystira oo loo marayo howlaha doorashada. inkastoo guddigu horumar ka sameeyay u diyaargarowga howlaha doorashooyinka, waxaa hubaal ah inay dhiman yihiin howlo waaweyn oo la xiriira doorashooyinka. mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa xusid mudan in guddiga laga soo bilaabo kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka tobanaad ee sanadkan 2017 ilaa kalfadhigii lixaad ee sanadka 2020 uu la wadaaga xildhibaanada sharafta leh warbixinada iyo waxyaabaha lagama maarka u ah qabsoomidda doorashada. waxaad xasuusan tihiin in sharciga doorashooyinka lagu waday in la ansixiyo sanadkii 2018 sida uu tilmaamayo qorshaha xukuumadda ee tubta siyaasadda loo dhan yahay. hase yeeshee wuxuu soo gaaray dhammaystirkiisa maanta oo aan baarlamaanka hor joogno. mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, daahida shuruucda doorashooyinka waxaa weheliyo caqabado oo wajahaya guddiga oo kala ah kuwa Soomaalidu isku dhex abuurtay iyo kuwa dabiici ah, sida ismaandhaafka siyaasadeed, nabadgelyo la'aanta, fatahaadda iyo dhibaatada caafimaad darro ee ka dhalatay cudurka safamarka ah ee COVID-19, kuwaas oo dhammaantood xagaldaaciya jadwalka shaqada ee guddiga iyo geedi socodka howlaha doorashada. mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, inkastoo ay jiraan duruufahaas adag, haddana guddigu wuxuu sii wada dadaalka uu ugu jiro dhammaystirka geedi socodka howlaha doorashada ka dhiman oo ay ugu horeyso diiwaangelinta codbixiyaha. guddigu wuxuu daraasad ku sameeyay 5 nooc oo ka mid ah hababka loo diiwaangelin karo codbixiyaasha oona waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee doorashooyinka. waxaan halkan idinla wadaagi doonaa si kooban natiijada daraasadda 2 ka mid ah hababka diiwaangelinta, kuwaasoo aan u aragnay in lagu hirgelin karo doorashada dalkeena. mudane guddoomiye, guddiga waxaa waajib ku ah inuu dhaqan geliyo sharciga doorashooyinka ee uu ansixiyay baarlamaanka madaxweynuhuna saxiixay, kaas oo qooxaya nooca diiwaangelinta ee dalku yeelan doono oo ah ku diiwaangelinta codbixiyaha nooca biometriga loo yaqaano iyo howlihiisa la xiriira. noocan diiwaangelinta iyo howlaha la xiriira ayaa waxaa ka mid yihiin in la soo iibiyo qalabka diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii shaqadiisu ay meel fiican noo marayso, in hay-adaha amniga xaqiijiyaan xarumaha lagu diiwaangelin karo codbixiyaha oo la sugi karo amnigooda, in la fuliyo wacyigelin ballaaran si dadweynuhu uga qayb galaan isdiiwaangelinta, in la geeyo qalabka iyo shaqaalaha diiwaangelinta xarunta diiwaangelinta, in dadweynaha la diiwaangelinayo oo ka qayb galaya doorashada in si rasmi ah loo diiwaangeliyo, soo saaridda liiska codbixiyaasha oo rasmi ah, qaybinta kaarka aqoonsiga codbixiyaha, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadda, diiwaangelinta musharaxiinta, ololaha doorashada, qabashada doorashada maalinta codbixinta. haddaba waxaan ka hor cadaynaynaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed in doorashada ku dhacaysa habka biometriga ah aysan suuragal ka ahayn inay ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay ee ahaa November 27, 2020 sababaha aan soo sheegnay dartood. sidaa darteed annaga oo xaqiijinayna nooca doorasho ee sharcigu qeexayo oo ah biometriga, isla markaana tixraacayna howlaha mudaysan ee sharciga ku xusan, waxaan cadaynaynaa in ay doorashada ku dhacayso nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa July 2020 kuna dhamaanaysa Agost 2021. mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa hubaal ah in howlgalka doorasho ee nooca biometriga aan soo sheegnay ah uu waafaqsan yahay sharciga doorashada dhinaca howlgalka, balse uu u baahan yahay waqti dheeri ka ah muddada sharcigu tilmaamayo iyo miisaaniyad baaxad leh.
annaga oo haddaba tixgelinayna xaaladda dalku ku jiro wuxuu guddigu soo bandhigayaa nooc labaad oo diiwaangelin oo lagu magacaabo diiwaangelinta gacanta isla maalinta codbixinta oo afka qalaad looga yaqaan same day manual registration. noocan wuxuu ka duwan yahay kan sharciga uu xusayo ee biometriga ah dhanka waqtiga iyo qarashkaba, waxaana diiwaangelintiisu ku salaysan tahay in aan la isticmaalin biometric. codbixiyaasha waxaa lagu diiwaangelinayaa gacanta isla maalinta codbixinta iyadoo la adeegsanayo diiwaan qoraal ah same day manual registration. noocan gacanta diiwaangelinta wuxuu ku qabsoomi karaa muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa July 20keeda kuna dhammaanaysa March 21keeda. habkani waxa uu ka qarashir yahay kana waqti gaaban yahay nooca diiwaangelinta biometriga ee sharciga ku xusan. khudbada kadibna waxaan idin soo bandhigi doonaa noocyadan si ay u kala duwan yihiin, si ay u kala dhaqaale badan yihiin, sida shaqadooda ay kala tahay, waqtiyada ay kala leeyihiin, wanaagga ay leeyihiin iyo xumaanta ay kala leeyihiin. mudane gudoomiye, xildhibaanada sharafta leh, labadan habad waxaa idinku soo bandhigaynaa si aad u kala xulataan idinka oo tixgelinaya duruufaha dalka. waxaa laga maarmaan ah si loo dhaqan geliyo nooc kasta oo aad xulataan in guddigu helo taageerada muhiimka u ah fulinta howlaha doorashada. waxaana maanta idiin soo bandhigi doonaa tilmaamaha labada nooc. mudane gudoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waxaa ka go'an inaan qaadano doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo kana turjumaya rabitaanka iyo daddiilooyinka shacabka Soomaaliyeed. annaga oo tixgelinaya xaaladda uu hadda dalku ku jiro waxaan u diyaar garownay inaan hirgelino doorasho ku salaysan arrimahan: shuruucda doorashada ee dalka, abuurista diiwaan codbixiye oo waara siina jira, xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, musharaxiin iyo codbixiyaal diiwaan gashan, jawi nabdoon, qiimo la awoodi karo. musharaxiintu waa musharaxiin baarlamaan. qiimo la awoodi karo, siinayana kalsooni dhammaan daneeyayaasha. guddigu wuxuu idin xaqiijinayaa inaan si aada ugu baraarugsanahay culayska waajibaadkeena dastuuriga ah iyo mas'uuliyadda sharci ee na saaran, ayna ku koobnayn isbeddel doorasho ee xubnaha baarlamaanka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, balse doorashadan ay saameyn ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. ma aha wax kaliya nagu kooban, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. mudane gudoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee sida ku meel gaarka ah u diiwaan gashan ay ku dhaqaaqeen tallaabo taariikhi ah iyadoo soo gudbiyey codsi diiwaangelinta rasmiga ah kaasoo aan waafajin doono sharciyada doorashooyinkan. waxaana ku dhiirigelinaynaa xisbiyada kale inay ku dhaqaaqaan sidii ay uga bixi lahaayeen ku meel gaarka. waxaa guul ammaanta inaan 2 xisbi oo si fiican isu soo diyaariyey ay dokumentigooda xafiiska keeneen si rasmi loogu diiwaan. laakiin si aan rasmi ugu diiwaangelino waxaan idinka codsanaynaa inaad noola soo dhaqsatiin sharciga xisbiyada oo idin hor yaalla si aan ugu fiirino inay saxan yihiin iyo in kaleeto. mudane gudoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyntii doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday 2016 waxaan kulligeen ka baranay casharo lama iloowaan ah oo raad culus iyo mahadho uga tagay ummadda Soomaaliyeed. inkastoo doorashadaasayto laga gaaray heshiis madaxda qaranku ay ka gaareen heshiis inaysan dib dambe noogu soo laaban. taas u cad guddiga doorashada waxaana dhiirigelin doonaa inaan qaban doono doorasho xar iyo xolaala aanan u hanqal taagin doorasho ka soo horjeeda sharciga doorashooyinka. waxaan u baahanahay maanta taageerada dowladda federaalka Soomaaliyeed. waxaan u baahanahay taageerada dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliyeed, beesha caalamka,
xisbiyada siyaasadda warbaahinta si gaar ahna waxaan u baahanahay taageerada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed bulshada reedka ah oo kale ayadana u baahanahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u istaagaan ka kuulgaaridda geedi socodka howlaha doorashada waxaan aaminsanahay in maanta la joogo xilligii la isu kaashan lahaa abuuridda hanaan dimuqraadi ah oo siinaya ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah si ay si xor ah ugu soo doortaan xubnihii u matali lahaa masiirkooda waxaa maanta waa inaan kulligeen wadaagaana in doorasho la galo waa xaq la leeyahay human rights violation waa marka dad qofka Soomaaliga loo diido lagana hor istaago inuu codkiisa baxsado uu doorto qofkii matali lahaa waa inay tahay ogaada xuquuq bini'aadanka laga galaayo Soomaaliyeed sharcigeenana cadeynay sharcigeenana burburinayna haddaan maalin kasta u hanqal taagno doorasho dadban iyo in yaroo wax doorato aad iyo aad u mahadsantihiin aan is doorano